calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo isniin ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah maxaa ka soo baxay kulankii jilbaha la isla galay xalay ilaa waaberigii oo u dhaxeeyay musharaxiinta mucaaradka iyo saddexda maamul goboleed ee daabacsan madaxweyne farmaajo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya isfaham waa iyo in la sii kala fogaado ayuu ku soo idlaaday kulankii muqdisho ugu socday madaxda saddex dowlad goboleed oo xukuumadda daabacsan iyo midowga musharaxiinta mucaaradka kulankani oo saacado badan qaatay ayaa ka dhacay hoteelka ku yaala eraboorka ee diyaaradaha magaalada muqdisho qoorqoor oo isku arka ninka ugu saameynta badan saddexda madaxweyne goboleed ayaa la weydiiyey sababta ku kaliftay hadalkii ahaa warwaanka weynay musharaxiinta mucaaradka iyo maamulada jubbaland iyo puntland wuxuu sheegay qoorqoor in sheikh shariif uu la wadaagay inay soo gudbiyaan liiska dadka ay aqoonsadeen ee ku jira guddiga doorashada balse iyaga jawaab aan laga helin ayuu yidhi qoorqoor madaxweynaha hir shabeelle oo daawado ka ahaa kulankaasi ayaa su'aal ama jawaab laga waayey mar qura ayuu hadlay wuxuuna yidhi sheekadu way iga horraysay aniga shaqsi ahaan waxba igama tabanaysaan musharaxiintow ayuu yidhi maadaama lixdan cisho ka hor jowhar xoog lagu saaray lafta gareen oo goosdambaha ka qoslaya ayaa sheegay in markaan isagu noqonayo nabadoon lagana war dhowro gunaanidka kulankani waxa uu noqday saacado la shirayey in ugu dambayntii halkaasi wax natiijo ahi aysan ka dhalanin si kastaba ha ahaatee xaaladda soomaaliya ayaa amin ka cakirin islamarkaasina shirar isdaba joog ahi ayaa magaalada muqdisho ka socdo dhinaca kale qaramada midoobay oo bilowday kulamo xal loogu raadinayo muranka ka jira doorashada islamarkaasina kadib markii soo baxday ciidamo duleedka magaalada muqdisho shalay isku hubaynaya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda soomaaliya mudane balal cismaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya ambassador james iswan kulanka uu qaatay saacado badan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ahi gaar ahaan xaaladda cakiran ee dalka iyo muranka ka taagan doorashooyinka 2020-ka james iswan ayaa dusha sare kala socda dhaqdhaqaaqyada ka socda muqdisho ayaa haatan bilaabay dadaallo xal raadin ahi oo la isugu soo dhaweynayo dhinacyada doorashooyinka gaar ahaan dowladda jubbaland puntland iyo xubnaha mucaaradka sidoo kale labadan mas-uul ayaa si gaar ahi uga wada hadlay waxa ka dhalan kara go'aankii hirgelinta doorashada ee ay ku dhawaaqeen xukuumadda soomaaliya ugu horreeya ra-iisul wasaare roble qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada dhinac ay ka arrinsadeen xoojinta iskaashi wadaag kordhinta kaalmooyinka waxtar leh oo ah mid bini'aadinimo iyo horumarin iyadoo la taageerayo barnaamijyada dowladda federaalka ah ee soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka si kastaba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marba marka kasii dambaysa sii darsanaysa iyadoo oo weli kulamo iska soo horjeedo ay ka socdaan magaalada muqdisho islamarkaasina aan la ogeyn saacad walba wixii dhici doono dhinaca kale maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin lagu helay in qof shaqsi ahi uu ku dilay meel ka mid ahi caasimadda soomaaliya ee muqdisho cumar muxudiin maxamuud ayaa loo haystaa dilka allah u naxariistee marxuum cabdulaahi maxamed xasan abow dilkaas oo ka dhacay degmada boondheere gaar ahaan ex wasaaraddii caafimaadka 20-kii Sebtembar 2020-ka maalmo kadib ayaa loo soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo awood u leh dhaqaajinta dacwadda eedaysanaha waxa ayna isla xilligaasi weydiisteen maxkamadda ciidamada qalabka sida in loo gudbiyo xabsiga eedaysane saddex xarig leh xoogga dalka cumar muxudiin maxamuud garsuga ahaan baaritaano dheeraad kadib 12-kii Nofeembar xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo codsaday in la muddeeyo dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah eedaysane cumar muxudiin maxamuud waxa ayna maxkamadda aqbashay dhegaysiga dacwadda 1-dii Diseembar ee bishii lasoo dhaafay xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la yimid saddex marag oo caddaynaya in eedaysanaha uu dhac u geysanayay marxuumka warqadda caddaynta dhimashada iyo kungaarka baarista booliiska oo ay sameeyeen saldhigga degmada boondheere magaalada muqdisho xafiiska xeer ilaalinta ayaa sidoo kale soo bandhigay eedeymo hore oo ay maxkamaddu u haysatay eedaysanaha laakiin dhibanayaashii waagaasi ay ka noqdeen dacwaddii ay u haysteen 1-dii Juun sanadkii lasoo dhaafay qareennada u doodaya eedaysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto eedaysanaha lagana qaado diyo maxkamadda ayaa ugu dambeyntii cumar muxudiin maxamuud ku xukuntay dil toogasho ahi oo ah magta marxuum cabdulaahi maxamed xasan abow xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah shalay siyaad-barre ayaa dalka burburiyey maantana farmaajo ayaa damacsan inuu burburiyo siyaasi caan ah oo afka furtay isla markaasina warbixin xasaasiya ka qoray siyaasigaani oo lagu magacaabo cabdifitaax xuseen shiikh ayay warbixintani gooni u tahay calan sida meediya kama turjumayso dadka soomaaliyeed waxay wada qirayaan in ay rajo jirtay inta aan la dooran madaxweyne farmaajo dhammaan qabiiladan waxay ka bogsanayeen saamayntii colaadii ay ku reebtay burburkii dalka siyaad-barre kadib waxaa jirta isku soo dhowaansho iyo is-aamin dhex mara qabaa'ilada soomaaliyeed taariikhda soomaaliya sida ku xusan keligii taliya maxamed siyaad-barre allah u naxariistee inuu horay isugu soo dayay inuu boobo rabitaanka shacabka isla markaasina qori caaradiisa ku maamulayay dalka iyadoo ugu dambayn dalka uu ka dhaxlay burbur iyo dagaal sokeeye aad u daba dheeraaday maanta waxaa mar kale dalka uu wajahayaa khilaaf oo ugu dambeyn sababi doona gacanka hadal iyo burbur soo wajaha hay-adaha dowladda waxaana arrintaasi mas-uul ka ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo isla markaasina ku socdo booskii adeerkiis dadka soomaaliyeed waxay wax ka barteen habdhaqanka siyaasiyiinta ku abtirsada beesha mareexaan kadib markii ay had iyo jeer dartooda dalkeena u wajaho kacdoon qabaa'il iyo inta talada dalka ay xoog inay ku qaataan damacsan cabdifitaax wuxuu yidhi waa nasiib darro weyn in soomaaliya ay sabab u noqoto burburkeeda hal qoys oo laga waayay tanaasul wax wada qaybsi iyo in talada dalka la wada leeyahay bal aan idin weydiiyey madaxweyne farmaajo wuxuu xoog madaxweyneyaal ugu dhigtay galmudug koonfur galbeed hirshabeelle iyo gobolka banaadir oo isaga magacaabo dhammaan doorashooyinka deegaanadaasi ka dhacaayo wuu ku kalsoonaan waayey wuxuuna hunguriyeynayaa xitaa inuu jubbaland iyo puntland soo boobo laakiin waa u suurgal la'dahay labadaasi maamul waa dareen uu lahaan karo qof aan isku kalsooneyn aanan ogoleyn in lala leeyahay talada dalka aanan u damqaynin halista ay wajihi karaan shacabka soomaaliyeed oo hadda la nool qaraxyada iyo weerarada argagixisada fuliyaan isla markaasina qaarkood ay dhibaato xun ku nool yihiin soomaaliya maanta qoorta waxay ugu jirtaa masiibadii ay ka dhaxleen doorashadii maxamed cabdulaahi farmaajo qiimo kasta ha ku kacdo madaxweyne farmaajo wuu baxayaa keligii taliyaha laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah cashar ma ka qaadan karaa shacabka soomaaliyeed khatarta mar kasta ka soo gaarayso hal qoys oo aanan lahayn aragti tanaasul isqaadasho iyo in dowladnimada la wada leeyahay si kastaba ha ahaatee siyaasi cabdifitaax xuseen shiikh ayaa iminka waxa uu leeyahay madaxweyne farmaajo waxa uu hayaa waddadii burburkii ee 1991 oo adeerkiis u horseeda dalka hase ahaatee madaxweyne farmaajo waxaa la hubaa inuu bixi doono ayuu leeyahay siyaasigani caanka ahi dhinaca kale dowladda oo qaab musuq maasuq ahi u qortay shaqaalo cusub iyo mas-uuliyiin abaalmarin looga dhigay dowladda soomaaliya ayaa qaab musuq maasuq ahi u qoranaysa shaqaalo cusub oo laga howlgelinayo hay-adaha dowladda qaarkood sida ay ogaatay warbaahinta oo arrintani baaritaan iyo dabagal ku samaysay heshiiska IMF iyo bankiga adduunka ee dayn cafinta soomaaliya waxaa ku xusan inaan la geli karin heshiis aan waafaqsanayn hannaankaasi iyo habraacyadii si loo adkeeyo habka maamulka dhaqaalaha dalka qodobada heshiiskaasi waxaa ku jira inay reeban tahay in dowladda qaadato shaqaalo rayid ahi maadaama aysan jirin miisaaniyad iyo dhaqaale mushaar looga dhigo ha yeeshee waxaa buray qodobada heshiiska kadib markii dowladda si bareer ahay u qoratay bishii December ee sanadkii hore 50 xubnood oo si gaar ahay loo siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo wasiirka warfaafinta cusub ee Dube shaqaalaha ayaa laga qoray jifooyinka ay ka soo jeedaan Mahdi iyo Dube oo loogu wareejiyey nidaamka wasaaradda warfaafinta ila wareedi ayaa sheegaya in shaqaalaha cusub abaalmarin looga dhigay labada mas-uul taasoo ay ku mutaysteen kaalintii ay ka qaateen difaacidda siyaasadda madaxweyne farmaajo waxaana shaqaalaha qaarkood laga soo safriyey deegaano ka tirsan Soomaaliland sida aan xogta ku helnay tallaabadani ayaa niyajab xooggan ku ah hay-adda IMF World Bank iyo boqolaal dhallinyaro soomaaliyeed ahay oo sugayay 4 sano lasoo dhaafay oo talada dalka haya madaxweyne farmaajo isla markaasina si lacaglaan ahay wasaarada qaar ugu shaqayn jiray xildheerayaasha siyaasadda soomaaliya ayaa arrintani ku tilmaamay musuq maasuqii ugu weynaa ee ay dowladda gasho tan iyo 4 sano ee madaxweyne farmaajo uu talada dalka hayay si kastaba ha ahaatee fadeexaddan ayay iminka bannaanka u soo baxday isla markaasina xilli madaxweyne farmaajo uu xilkiisa gabagaba yahay calan sida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid